isbeddel kasta oo bulshada laamaheeda ka dhaca waxa uu ka bilaabmaa far yar, weedho kooban, baraad iyo hab u arag nololeed oo isbiirsaday, iyo sidoo kale isbeddel la wacyi oo aan loo dhugma lahayn. Barnaamijka toosiye ku baaqista nolol ku dhisan xaqiiqo. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan wax kaga geysano wacyiga iyo baraadka bulshada, qodobo iyo qadiyado qaladkoodu muuqdana toosin iyo tilmaaminta taagtaa la tiigsano. Waxa isugu jiri doonaa barnaamijku qayb jilniin ah oo fikradda aan si fudud ugu soo gudbin doono. Su'aal baan isweydiiyaa saaxiibaya. Waxaan isweydiiyaa, horta bini'aadanka ma halganka u raaxaa mise kalibkeenka halganka? Macnaha qofku ma intuu halgamayo uu daalan yahay uu rafaadayo uu ordayo ayuu raaxadii iyo macnihii nolosha helaa oo uu ku jiraa, mise markuu halganka kalib keeno oo uu guulaysto uu geed ka fadhiisto? Horta halganku ma dhammaada wariya ma biyo la'aanta inaad meesha waddanki horta shaqo ma taalo. Waan kula hadalnaa shaqaale. Way gudoomiye, aad baad mahadsantahay. In la dhiso dowlad ay shaqeynayaan saddex awoodood: awoodda damiirka, awoodda xeerka, iyo waxa weeyaan awoodda bulshada. Iminka waxqabadka lagu sheegaya waa inaanad ambarninte. Muhiimku waa intaas oo aad online ahaataa. Arsigmidu waxay igu soo taageray. Waxbarashada lafteedu waxay u adeegaysaa oo hadafkeedu yahay, waana toosnaataa. War horta xirsoo meherku waa safkarashadiina. Maxaa soo haray yaradkii, gabaadkii, suuriyadii iyo xafladihii raaxaas oo dhan koos jiray. Waxba kuu dheer bay iminka keeneen. Wax isbarasho la idhaahdo 15,000 ilaa 20,000 waxaan ahay, kuuma baxayaan meel. Iyo qaybo xog iyo wacaal joogtada wax ka taraysa aynu ku wadaagi doono. Mawaadiicda aynu jilniin iyo soo tebin toos ahba ku wadaagi doono waxaa ka mid ah macnaha nolosha, xaggeed ka keentay hantida, shaqo iyo shaqaale, iyo mawaadiic kale oo mudan. Barnaamijka toosiye ku baaqista nolol ku dhisan xaqiiqo, kala soco shaashadaha Stan TV.